السلام عليكم داوديال كسو دواada wararka Garaati fi qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamid ah dawladda federaalka Soomaaliya oo diyaarisay qorshihii ugu dambeeyay ay ku wajahayso doorashada Galmudug Axmed Madoobe oo ka codsaday dawladda federaalka Soomaaliya inay cunaqabataynta ka qaado maamulkiisa wada hadallo la doonayay in lagu soo afjaro khilaafka ka dhaxeeya madaxweyne Dani iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo guul daraystay madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhaqaale fara badan ugu deeqday dadka ay fatahaaduhu ku saameeyeen gobolada dalka agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya oo sheegay in dawladda Soomaaliya ay xabsiga dhigtay askar wariyaal ku jirdilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dawladaha Kuwait iyo Azerbaijan oo isgarab taagay Soomaaliya sheegay inay caawin doonaan dadka Soomaaliyeed ay fatahaaduhu saameeyeen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo magacaabay taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliland kadib geeridii ku timid taliyihii hore ee ciidamada booliska Soomaaliland iyo dawladda Shiinaha oo sheegtay in Soomaaliya ay ka caawin doonto horumarinta waxbarashada qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaati fi oo diyaar garooba iyagoo dhameystiran walaal joogso oo maqal fariintayda baan ma shoogahay waxaan haysta malaamaanta anigaas masaakiinana banaankaas ma xataa maasto geedaan iska qodqodanaha hadda boqolaal iskugu jira caruur haween iyo waayeel ayaa ku hoy iyo hanti beelay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyay degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan qodahaas wadaname waxaan deenta aan saarna hataa ma haysan gumurgaabka soo goyna gacmaha waxda waa naga dileen si degdeg la ana laga soo gaar miyayna mudnay inaad danqato miyayna mudnay inaad naxdo miyayna mudnay walaalayaal wixii tabarteena inaynu la gurmano waa xaalad imtixaan oo culeyskeedana waa ilaahay ummadda ka dulqaado tabaaraka wa tacaala ganacsade wadaad siyaasi iyo dhalinyaro waxaa dhammaanteen inala ka rabaa isku duubni iyo in aanu u gurmano walaalaheenna ay dhibaatadu ku haysato gobolka Hiiraan masaa'ibta muslimiinta maraya meel kastoo joogaan in aad xanuunsato oo danqato oo la murugto oo la oydo oo la xanuunsato wixii aad qaban kartay tabartaadana inaad isu taagto haddaad jeebkaaga wax kaga qaban karto waa waajibka ku saaran fadlan bixi waxaad awoodo kuna hagaaji meesha kuugu dhow ee gargaar laga ururinayo ama gacantaada ugu gee haddii aad awoodo fariintan waxaa idiin soo gudbinaya bahda Garaat TV isku soo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaati fi oo dhameystiran fadlan daawada hadii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinku sheegayba dawladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshihii ugu dambeeyay ee ay ku wajahayso doorashada Galmudug ee ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dawlad goboleedka Galmudug dawladda federaalka Soomaaliya oo hormuud ka ah qorshaha deegaanada Galmudug looga hirgelinayo maamul loo dhan yahay laguna qabanayo doorasho ay dadka deegaanka ku qanacsan yihiin ayaa iminka waxa ay dejisay qorshe ay ku wajahayso doorashada Galmudug si dadka deegaanka loogu qanciyo doorashada halkaasi ka dhacaysa oo ugu soo baxo doorashada Galmudug shakhsiga ay wadato fila Soomaaliya ila xogogaal oo aanu ka helnay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in kulamo saacadihii la soo dhaafay ka dhacay fila Soomaaliya oo u dhaxeeyay madaxda sare ee dalka sida madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaare Khayre iyo sidoo kale xubno kamid ah golaha wasiirada Soomaaliya looga hadlay xaaladda Galmudug iyo doorashada soo fool kale deegaanada Galmudug iyo qaabka loo wajahayo kulamadan ayaa diiradda lagu saaray sida ay dawladdu gacanta ugu dhigtay amniga deegaanada Galmudug qaasatan gobolka Galgaduud deegaanadii ay horay uga maamuleysay ahlu sunna oo dawladdu ay la wareegtay saacadihii la soo dhaafay mas'uuliyiinta ugu sareysa dalka ayaa ka baaraan degay qaabka ugu wanaagsan ee lagu wajihi karo doorashada Galmudug waxaana la isku raacay in doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ay noqoto mid loo siman yahay oo dadka deegaanku ay ku wada qanacsan yihiin balse uusan meesha ka bixin hamiga dawladda ee ah in shakhsiga ay wadato dawladdu uu ku soo baxo doorashada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u sharaxan madaxweynaha Galmudug ayaa la aaminsan yahay in dawladda federaalka Soomaaliya ay danaynayso in madaxweyne looga dhigo Galmudug si uu meesha uga saaro khilaafkii iyo madmadowgii hore uga dhex jiray Galmudug iyo dawladda dhexe qorshaha ay dawladdu wado ay ku doonayso in shakhsi daacad u ah ay madaxweyne uga dhigto Galmudug waxa gacan ka geysanaya madaxweynaha Galmudug ee waqtigiisu dhamaaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf
oo iminka si toos ah ula safan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaf ayaa sheegay in uu dowladda kala shaqeynayo sidii doorasho markaasi lagu wada qanacsan yahay ay uga dhici lahayd magaalada Dhuusamareeb, isla markaana ay dowladdu guul uga keeni lahayd doorashadaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay doonaysaa in meesha laga saaro khilaafka ahlu sunna kala dhaxeeya maadaama awoodii ahlu sunna iminka la wiiqay. xubnaha ugu sareeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku raacay in ahlu sunna ay baarlamaanka Galmudug ku yeelato 15 xildhibaan si loo qanciyo lana fuliyo qodobadii kale ee ay dowladdu horay ugu ballan qaaday ahlu sunna oo ay kamid tahay in dowladda federaalku ay ahlu sunna siiso dhaqaale ay horay ugu ballan qaaday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in si weyn loo adkeyn doono amniga deegaanada Galmudug maadaama ay doorasho ku soo fool leedahay Galmudug. doorashada soo socota ee ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa ku hardamaya mucaaradka iyo dowladda federaalka waxaana muuqata in awoodda mucaaradku ay si wiiqmayso xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya la wareegtay hoggaanka doorashada Galmudug. madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee doorashadiisii ay qaadacday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu codsi u diray madaxda dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa ka codsaday madaxda dowladda Soomaaliya ay ugu sareeyaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre in ay maamulkiisa cunaqabataynta ka qaadaan loona fasaxo Jubbaland dhaqaalaha la siiyo maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. waxa uu Axmed Madoobe sheegay in maamulkiisa xilligan uu wajahayo xaalad dhaqaale xumi oo aad u liidata isla markaana hay'adaha Jubbaland ay la yihiin dhaqaalihii ay hawlahooda ku socodsiin lahaayeen. waxa uu Axmed Madoobe sheegay in dowladda Soomaaliya ay maamulkiisa go'doomisay kana jaratay dhaqaalihii loogu talagalay ee kaga imaan jiray dowladda dhexe iyo beesha caalamka. waxa kale oo uu sheegay in beesha caalamku ay iminka taageero muuqata siin maamulka Jubbaland ee uu isagu horkacayo maadaama dowladdu ay ka hortimid doorashadii uu ku soo baxay Axmed Madoobe ee ka dhacday magaalada Kismaayo 22 bishii Agost ee aan soo dhaafnay. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay madaxda dowladda in ay wada hadal la galaan maamulkiisa lana dhameeyo khilaafaadka iminka jira. waxa uu sheegay in dhankoodu ay diyaar u yihiin in ay dowladda kala hadlaan wax kasta oo tabasha oo jira lana dhameeyo waxyaabaha la isku hayo. waxa kale oo uu baaq u diray xubnaha isaga ka soo horjeeda ee ay horkacayaan Cabdinaasir Seraar iyo Cabdirashiid Xidig oo ku sugan Kismaayo isaga oo ka dalbaday in ay ka waantoobaan kala geynta dadka reer Jubbaland sida uu hadalka u dhigay. wuxuu sheegay inuu yahay madaxweynaha saxda ee Jubbaland baarlamaankuna ay doorteen isla markaasina cid kale aysan sheegan karin hoggaanka Jubbaland. hadalka Axmed Madoobe ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in deegaanada Jubbaland ay ku qabato doorasho ku celisa oo lagu dooranayo madaxweynaha Jubbaland. dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhawaan soo saartay habraaca loo marayo doorashada Jubbaland waxaana dowladdu iminka ay diyaarinaysaa odayaasha saxda ee Jubbaland si ay u soo xulaan xubnaha baarlamaanka Jubbaland. warar la helaya ayaa sheegaya in dowladdu ay doorashada Jubbaland ku qabanayso gobolka Gado gaar ahaan Baardheere oo iminka abaabul xoogan laga dareemayo. degmada Baardheere waxa ka socda abaabul loogu jiro in halkaasi lagu qabto shirka loogu diyaar garoobayo doorashada Jubbaland oo la isugu keenayo dhammaan beelaha Jubbaland. haddii degmada Baardheere ay martigeliso shirweynaha dib u heshiisiinta iyo diyaar garowga doorashada Jubbaland waxay taasi dhabarjab ku noqon doontaa maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay Kismaayo waxaana laga cabsi qabaa in xubnaha la shaqeeya Axmed Madoobe ay ka soo wareegaan Kismaayo isla markaasina ay dowladda federaalka la saftaan. khilaafka u dhaxeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaan weli wax xal laga gaarin waxaana xubnaha beesha caalamka oo iyaguna aan Axmed Madoobe u aqoonsanayn madaxweynaha Jubbaland ay isku dayayaan in labada dhinac ay isku soo dhaweeyaan. hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in aanay Axmed Madoobe wada hadal la gali doonin inta uu sheeganayo hoggaanka Jubbaland balse ay diyaar u tahay inay wada hadal la gasho haddii uu si shakhsi ah wada hadal ula galayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa diiday in dowladda federaalka uu hor fariisto wada hadalna la galo isaga oo ah shakhsi caadi ah kana tanaasulay hoggaanka Jubbaland. wuxuu sheegay in shacabka Jubbaland ay madaxweyne u doorteen isla markaana uusan aqbali doonin inuu ka tanaasulo jagadiisa. magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxa kulamo ay albaabadu u xirnaayeen ay ku dhexmareen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Dani iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash. kulanka madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha wuxuu salka ku hayay sidii loo dhexdhexaadin lahaa gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo madaxweyne Dani oo khilaaf xoogan ka dhaxeeyo.
madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa isku dayay in uu markaasi isu geeyo oo dhexdhexaadiyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Dhooba Daareed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani balse waxa ku gacan sayray oo diiday dhexdhexaadintaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani sida ay sheegayaan wararka soo baxaya madaxweyne Dani wuxuu u cadeeyay Axmed Karaash in uusan wax wada hadal la gali doonin gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Dhooba Daareed wuxuuna Dani wacad ku maray inta golaha wakiilada Puntland ay u hoggaansamayaan amarkiisa oo Dhooba Daareed meesha laga saarayo inuusan wax wada hadal ka gali doonin awoodiisa xukunka khilaafka madaxweynaha Puntland iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa salka ku haya in madaxweyne Dani sidoo doonayo aanay ula shaqeyn golaha baarlamaanka Puntland oo ay siyaasado dibadda ah ku shaqeynayaan golaha wakiilada Puntland gaar ahaan gudoomiyaha baarlamaanka Puntland sida uu sheegay madaxweyne Dani madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa la sheegay iminka in uu abaabulayo mooshin xilka looga qaadayo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Dhooba Daareed oo uu khilaaf xooggan kala dhaxeeyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani ayaa u sheegay golihiisa wasiirada iyo dadka la shaqeeyaba inay gacan ka geystaan sidii meesha looga saari lahaa gudoomiye Dhooba Daareed gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo dhawaan warbaahinta la hadlay beeniyay inuu khilaaf kala dhaxeeyo madaxweyne Dani balse warbaahinta ayaa si rasmi ah u ogaatay khilaafka labada mas'uul oo gaaray meeshii ugu sareysay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa dadaal ku bixinayay saacadihii la soo dhaafay dhexdhexaadinta madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka balse wada hadalladaasi ayaa guuldareystay kadib markii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani uu wacad ku maray in baarlamaanka Puntland uu markaasi gacanta ku qaban doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ayaa dhawaan ka carooday su'aal uu weydiiyay xildhibaan Cawil Daad oo kamid ah golaha wakiilada Puntland oo fadhiga baarlamaanka Puntland hortiisa kaga codsaday madaxweynaha in uu xilka ka dago wuxuuna xildhibaanku ku eedeeyay madaxweyne Dani inuu ku fashilmay talada Puntland golayaasha dawladda ayaa ah kuwo kala madax banaan oo dastuurka dowlad goboleedka Puntland waxa uu qeexayaa shaqooyinka ay kala leeyihiin balse waxa muuqata in madaxweyne Dani iyo markaasi xubnaha la shaqeeya ay doonayaan in baarlamaanka Puntland ay gacanta ku dhigaan halka xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo gudoomiyaha baarlamaankuna ay markaasi doonayaan in baarlamaanku uu shaqadiisa u madax banaanaado madasha xisbiyada qaran ee dalka ayaa ku dhawaaqday 200,000 oo dollar in ay markaasi ugu deeqday dadka ay dhibaatooyinku haystaan ee ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadku madasha isbahaysiga xisbiyada qaran oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegtay in labadaasi 100,000 oo dollar lagu caawin doono dadka ku sugan beledweyne Bardaale iyo deegaano kale oo fatahaaduhu ay ku dhufteen sidoo kale madasha ayaa waxa ay shaacisay liiska laba guddi oo hawlaha gurmadka ka fulin doona magaalooyinka beledweyne iyo Bardaale madasha ayaa sheegtay in ay gacan ka geysan doonto sidii loo caawin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada beledweyne oo uu ku fatahay webiga Shabeelle dadkii halkaasi ku noolaana ay isaga barakaceen agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in la xiray askar ka tirsan ciidamada dawladda oo si xun ula dhaqmay suxufiyiin ka tirsan telefishinka Al Jazeera oo ka howlgalayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya suxufiyiinta ay wararku sheegayaan in ciidamo ka tirsan dawladdu ay ku jirdileen meel ku dhow isgoyska Soobe ee Muqdisho iyaga oo markaasi dhibaato u geystay qalabkii ay ku shaqeynayeen waxa uu sheegay agaasima Cabdinuur in dawladdu ay xabsiga dhigtay laba askari oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed kuwaas oo si sharciga aan waafaqsanayn ula dhaqmay suxufiyiin ku guda jiray hawl maalmeedkooda wuxuuna sheegay in taliska boolisku uu ballan qaaday in sharciga lala tigsan doono askarta suxufiyiinta jirdishay waxa uu soo hadal qaaday agaasimuhu dhacdo noocan oo kala ah oo dabayaaqadii bishii hore lagu kacay koox suxufiyiin ah oo war ka tabinayay dibadbax ka dhacayay isgoyska kilomitir 4 kuwaas oo ciidamo ka tirsan boolisku ay xireen inkastoo saacado kadib la sii daayay dawladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay inay ka go'an tahay in ay xaq dhowrto wariyaasha madaxa banaan ciidamada qalabka sida ayuu sheegay in ay mudan yihiin in lagu bogaadiyo laguna garab istaago hawlaha sugidda amniga balse wuxuu sheegay in loo baahan yahay inay ciidamadu ka fogaadaan falalka lidiga ku ah dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala wuxuu ugu baaqay askarta dawladda in ay markaasi ixtiraamaan wariyaasha Soomaaliyeed ee madaxa banaan ee hawl maalmeedkooda shaqo ku guda jira
waxaa kaloo uu sheegay in dowladdu ay tallaabo ka qaadi doonto askari kasta oo ku xadgudba suxufiyiinta Soomaaliyeed ee shaqadooda wata dowladaha Kuwait iyo Azerbaijan ayaa Soomaaliya garab istaagay waxayna ballan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee ay fatahaadaha iyo daadadku saameeyeen madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalka Kuwait oo uu horkacayo Danjire Cabdullaahi Maxamed Odawa ayaa kulan la qaatay madaxda ugu sareysa bisha cas ee Kuwait ujeedka kulanka oo ahaa sidii dalka Kuwait gaar ahaan bisha cas oo caan ku ah taakulaynta ummadda Soomaaliyeed xilliyada adag ay uga qayb qaadan lahayd gurmadka caalamiga ah ee lagu taakulaynayo dadkii waxyeeladu ka soo gaartay roobabka iyo fatahaadaha wabiyada Shabeelle iyo Juba kulanka ayaa waxa si gaar ah ay uga wada hadleen mas'uuliyiintu musiibada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaana markaasi la isla soo qaaday sidii loogu gurman lahaa dadkaasi intii kulanku socday ayaa iyaga oo ka jawaabaya codsiga safaaradda bisha cas ee dalka Kuwait waxa ay markaasi ballan qaadeen in ay markaasi Soomaaliya u diri doonaan gurmad degdeg ah si loo garab istaago dadka Soomaaliyeed ee fatahaaduhu ay saameeyeen dowladda Kuwait mas'uuliyiin ka tirsan oo sidoo kale kulanka goobjoog ka ah ayaa sheegay in ay garab istaagi doonaan Soomaaliya kana caawin doonaan dib u dhiska dalka iyo sidoo kale u gurmashada dadka Soomaaliyeed ee fatahaaduhu ay saameeyeen dhinaca kale dowladda Azerbaijan ayaa shaacisay in ay diyaar u tahay inay caawiso Soomaaliya oo wajahaysa xasarado markaasi insaannimo kadib markii ay fatahaado ku dhufteen qaar kamid ah gobolada dalka wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Azerbaijan Elmar oo ka hadlayay shirka heer wasiir ee dalalka Islaamka ee Qatar ka qabsoomay ayaa wuxuu sheegay in dawladdiisu ay garab taagan tahay Soomaaliya wasiirku wuxuu sheegay in ay markaasi daruuri tahay in xal waara loo helo qaxootiga dibadda iyo barakacayaasha gudaha wuxuu sheegay in dawladda Azerbaijan ay Soomaaliya ka caawin doonto sidii loogu gurman lahaa dadka fatahaadaha iyo daadadka roobabka ku barakacay Azerbaijan ayaa sidoo kale sheegtay in jaamacadda Aada University ay deeqo waxbarasho siinayso ardayda Soomaaliyeed iyadoo ka jawaabaysa baaq uu Turkigu u jeediyay dalalka muslimka isla markaana kamid ah isbahaysi sare oo Turkigu sameeyay oo bilow ah wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga ayaa dhawaan ugu baaqay dalalka Islaamka inay garab istaagaan Soomaaliya waxa wasiirku sheegay in dawladda Turkiga ay ka go'an tahay in Soomaaliya ay u muujiso garab istaag walaalnimo isaga oo dalalka kalena ugu baaqay in ay garab istaag la mid ah kan Turkiga ay u muujiyaan Soomaaliya waxa baaqa Turkiga ka jawaabay dawladaha Qatar Kuwait iyo Azerbaijan waxaana la filayaa in dalal kale ay ku soo biiraan gurmadka loo sameeyo dadka Soomaaliyeed ee fatahaadaha iyo daadadku ay saameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Somaliland kadib markii uu dhawaan geeriyooday taliyihii ciidamada booliska Somaliland Allah u naxariistay Cabdullaahi Fadal Iimaan wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxa xilka taliyaha ciidamada booliska Somaliland loogu magacaabay Maxamed Aadan Saqadi Dabagale saraakiil ka tirsan hay'adaha kala duwan ee Somaliland ayaa waxa ay u hambalyeeyeen taliyaha cusub ee ciidanka booliska Somaliland waxaana la sheegay in taliyuhu horay uga mid ahaan jiray saraakiisha ciidamada militariga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u rajeeyay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Somaliland in uu ka soo baxo xilkiisa magaalada Hargeysa ayay ahayd dhawaan markii uu ku geeriyooday taliyihii hore ee ciidamada booliska Somaliland Cabdullaahi Fadal Iimaan waxaana iminka booskiisii buuxiyay oo taliyaha booliska Somaliland loo magacaabay Maxamed Aadan Saqadi Dabagale oo noqonaya taliyaha cusub ee ciidanka booliska Somaliland wasiir dawlaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdille Jaabir ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya kulanka ayaa intii uu socday waxa ay labada mas'uul ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal kor u qaadista taageerada waxbarashada ay dalkeena siiyaan dawladda Shiinuhu waxa kulanka diiradda lagu saaray sidii dawladda Shiinuhu ay gacan uga geysan lahayd kobaca dhinaca waxbarashada Soomaaliya dawladda Shiinaha ayaa ballan qaaday in ay Soomaaliya ka caawin doonto sidii dib loogu soo celin lahaa adeegii waxbarashada ee lacag la'aanta ahaa maadaama iminka goobaha waxbarashada ee ku yaala gudaha Soomaaliya intooda badan ay lacago ku dhigtaan dadku waxay dawladda Shiinuhu sheegtay inay hirgelin doonto goobo waxbarasho oo lacag la'aan ah oo isugu jira dugsiyo iyo jaamacado isla markaasina ay dawladda Soomaaliya ka caawin doonto sidii ay dadka Soomaaliyeed u heli lahaayeen waxbarasho tayo leh oo bilaasha wasiir dawlaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdille Jaabir wuxuu sheegay in dawladda Shiinaha ay kaga mahad celinayaan garab istaaga ay mar walba u muujiso Soomaaliya isla markaasina
ay ka taageerto Soomaaliya dhinacyo kala gedisan qaasatan dhinaca waxbarashada safiirka dalka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayuu sheegay in ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Shiinaha iyo kor u qaadista taageerada ay dawladda Shiinuhu ka geysato kobaca waxbarashada Soomaaliya Shiinaha ayaa Soomaaliya ka taageerayay sanadihii ugu dambeeyay dib u dhiska goobaha waxbarashada iyo sidoo kale adeegyada kale ee aasaasiga waxa iminka Soomaaliya iyo Shiinaha ka dhaxeeya xiriir wanaagsan iyadoo la rajaynayo in dawladda Shiinuhu ay dib u dayactir ku samayso qaar kamid ah goobihii ay dhistay xilligii ay dalka ka talinaysay dawladii hore ee Soomaaliya dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Baardheere ee gobolka Gado gaarsiisay diyaaradii ugu horeysay oo siday gargaar loogu talagalay dadkii ay fatahaaduhu saameeyeen diyaaradda ayaa siday gargaar isugu jira dawooyin marakaneecooyin teendooyin bustayaal iyo agabyo kala duwan oo ay dawladda federaalka ee Soomaaliya ugu tala gashay gargaarka dadka ay fatahaaduhu saameeyeen ee ku sugan Baardheere iyo deegaanada ku xeeran agabyadan ayaa la sheegay in loogu tala galay dadka barakacayaasha ah ee ku sugan magaalada Baardheere iyo duleedkeeda ee ay saameeyeen fatahaaduhu waxa ay dawladdu sheegtay inay rajaynayso in gargaarkaasi wax u tari doono dadka dhibaataysan sidoo kale waxa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka socda oo la ay sameynayaan maamulka ganacsatada iyo shacabka magaaladaasi oo loogu gurmanayo dadka ay saameeyeen fatahaaduhu ee ku sugan deegaano ka tirsan dawlad goboleedka Jubbaland oo uu ku fatahay webiga Jubba dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dadaal ugu jirto sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee ay waxyeeladu ka soo gaartay fatahaada webiyada Shabeelle iyo Jubba iyo kuwa ku waxyeeloobay oo guryahoodii uga barakacay daadad ka dhashay roobab lixaad leh oo ka da'ay qaybo kamid ah dalka waxa ay dawladdu saacadihii la soo dhaafay waday dadaal kala duwan iyadoo oo dawladaha Qatar iyo Djibouti ay ka soo jawaabeen baaq ay dawladdu dirtay dawladda Qatar ayaa Muqdisho soo gaarsiisay 42 tan oo raashin iyo dawooyin isugu jira oo ay ugu tala gashay in lagu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee fatahaadaha iyo daadadku ay saameeyeen waxa inta ku dhan saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaa TV